waxay asaga uxisaaban tahay in janaa la geeyo masaajid suufiya ay leedahay janaa la geeyey muxuu ahaa aniiadidbaamaalwd wuaaaiauamasaaudeea aaaadayaan la gaynin buu yii maaajidaitiaamka ayagu waa muiiibuwlibaa waamuhrikiin reebadiu uhii reemaaalu a muhriin reebadiy habeendawdi ma arkaaya mid leh salafiya jadiidiya waa gaalui waawaaaaasiis waa inla laayawqooyibuairaootayyga ada meaaadib hadday u fakaraan waxay ogaan lahaayeen fakarka kangaalaysiintaa ay keeneen fakar madhalaysa inuu yahay oo hadis u a dadka inuu diinta islaamka ka saaro dhibka hadda maanta soomaaliya yaalla oo loo caalowaayay cirka miyuu kasoo dhaca fakarkii tagfiiriga ahaa ee kontanka sano lagu faafinhaya soomaaliya u ka dhasha inta dabada loo soo qaxay ilma dad ma lagu badbaadin karaa soomaaliya diin bisines ah iyo takfiirkiioo weli la wado soomaaliya ubadkeeda malagu badbaadin karaa walaada cadada way joogaan magarate waliba walaadahadde kuwa inaan ka soo horreeyo badan baa jooga meel walbana waa qayrinahayaa maxaa keenay ilmihii soomaalidu inay lumaan maaa keenay waaakeenayawaa wee kayfka diiniga lagula dhamaa dad waxaa jiray mararkii dagaaladu meelaha qaarkood ka socdeen suuriya ama ciraaq amawaama ataa soomaaliyada dad ilmahooda waaa jira maaajidiiaaaala maga oo macnaha kala fagaaday maaajidaawaaleeyi haddaan masaajidan keennana hadow ilmihii waxaan arkaynaa inta balaayo lagu tallaalay suuriya laga tuura iyo ciraaq haddaan sii daynana waxaa weeye balaayadan kalaa helaysa soo mashaakil maaha marka wayna dhacda in badan intey anagu usoo joognay maalin waxaan ogaa laba gabdhoodiyo wiil wada dhashay baa baxay wiilkii waa la dilay gabdhihiina hadda waxay ku jiraan meesaan qolooyinkan kurdiyiintu ay joogaan oo kaleo waa dadka meelaha ku rafaatsan bay kamid ihiin hal maalin ilaam waxaan garanahayaa dadka tarjuma ay ahaydoo saddex cilmood bay dhashay labo wiiliya gabar gabadhiibaa kuwaas takfiiriyiinta mid kamid ihii oo adigu si guud ay isku reeryihiin gabadhiibuu ka soo doono halaysii waa u diid hadhowbu inta la hadlu wuxuu ka tuura suuriya suuriyadiibuu ku naagaysta gabadhii ilaamtaana hadda kahorba waxay igu tii mara m gaa hadda sia kale isuamiilmaanan aa waxay tii ninkii aan kala tagnay saddex ilmood baan udhalay tii adexa markaas dhibaatadaasi ma qabsan saddexdaa ilmood awgood ayaan guuruga tegay tiri ilmaa markaa a sheegaysa waa we oo waa is leedaha ama intan nin shisheeye keento hadhow hadduu rabo imaagabadhaada ama faraxumeeyo ama qaar ataa wiilasha ku darana waa la sheegaaye oo dibaata amay kaaga timaada haweentii guuroo dhan kaga cararsay abadii gabadho ay lahayd meesaasaa laga tuuamaaakilkaasina waa jiraa walaadada noocaasa waaan ku odanahayaa arada waa u soo hormarteen haddaa rabtaan umadan <voi> inaad badbaadisaan gaalaysiintana iska daaye diinta busineskana faraha ka aad ayywadabaua dagaboauufga aftigiisaaaaahlusuna waljamaca ah hadisaga laftigiisu saaiibubusines u nodo dibaatadi o kale noqonaay hadda weli waa fiicantihiin bal ku dadaala raadkaas oo kale inaynan ku dhicin haddii ilaahay yidhaahdo marka midaa maraakizdana haddii ilaahay yidraahdo intaasaan muxuu ahaa